waxaa socda mooshinka dhanaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose Sacdiye Salaad waxaa mooshinka wada siyaasiyiin leh dana kala duwan kuwaasoo isu keentay hal qorshe oo ah inay iska horleexiyaan gudoomiye Sacdiye Salaad oo ah qofka ugu saameynta badan gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya balse Sacdiye ayaa taageero xooggan ka helaysa madaxtooyada iyo gudoonka kuwaasoo u muuqda inay isku dayayaan xeelad kasta oo ay ku baajin karaan mooshinka sida lama filaanka ku yimi golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayay in maalintii Arbacada ay fadhi yeeshaan iyadoo ay isku diyaarinayeen in ka badan 150 xildhibaan waxaa ka soo baxay warar kala duwan sababta uu u qabsoomi waayay kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalintii Arbacada markiisii labaad wararka qaar ayaa sheegaya sababta uu u qabsami waayay kalfadhiga ay tahay in qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ay u raaceen gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe magaalada Baydhabo iyo qaar kale oo jira dhanka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya xukuumadda ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre ayaa sameysay wax walba oo awoodeeda ah si uusan u baaqan kalfadhigaasi ayadoo ku amartay in wasiirada ka midka ah xildhibaanada golaha shacabka ay xaadiraan balse taasi ma aysan suurtagelin oo in gudoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiye Salaad ay shirgudoomiso kalfadhiga golaha baarlamaanka Sacdiye oo markii horeba ay mudanayaasha baarlamaanka u laayeen meel ay u soo maraan ayadoo xildhibaano badan ay ku qoonsadeen arrimo la xiriira ixtiraam la'aan iyo ku takrifal awoodeed ayaa hadda loo helay taageero ku filan oo xildhibaano tiro badan oo gaaraya 90 ay saxiixeen mooshinka ka dhanka gudoomiye Sacdiye wargeyska maalinlaha Juba ayaa helay warar sheegaya in madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo khilaaf kala dhaxeeya maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal ka riixayaan mooshinkan ayagoo doonaya inay isaga dejiyaan cadaadiska ka saaran dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay bedelaan qaar ka mid ah hoggaanka maamul goboleedyada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankeeda walaac ka muujisay haddii lagu guuleysto in la meel mariyo mooshinka gudoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiye Salaad ayaa waxaa la sheegay in ay bilow u noqon doonto mooshinno isdaba jooga oo laga keeno mas'uuliyiin kala duwan maalmahan waxa uu shir hoose u socday madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland lafta gareen iyo Saciid Dani waxaana loo maleynayaa inay ka shaqeynayaan mooshinkan iyo mid ka dhan ah xukuumadda lama oga qaabka ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre oo ugu diyaar garoobay inuu iska caabiyo ololahan ku soo wajahan walow ay jiraan warar sheegaya in uusan hayn qorshe uu iskaga caabiyo oo xukuumihiisa ku shubtay Villa Soomaaliya dhanka kale gudoomiyaha baarlamaanka ayaa asagana qudhiisa ku dul socda xarig yar dushiis waxa uu isku dayayaa in uu isu dheelitiro xasarada gudoomiye ku-xigeenkiisa oo farihiisa ka sii badatay iyo kooxaha siyaasadeed ee ka soo horjeeda waxa uu ku qasbanaaday in uu lafta garan la heshiiyo una ogolaado muddo korsiga halka sano ah ee buuqa ka taagan yahay si isaga uu uga badbaado mooshinada socda balse waxaa ka soo horjeeda muddo korsigaasi kooxda talada hays gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed taasoo sii karinaysa xiisadda siyaasadeed Xasan Sheekh ayaa dhankiisa isku dayaya inuu ka mashquuliyo xildhibaanada mooshinka kuna jeediyo dhanka dagaalada Al-Shabaab isaga oo si shakhsi ah u abaalmarinaya xildhibaankii dadkiisa dagaal geliya kuna dhiirigeliya in xildhibaanada ay caasimadda ka maqnaadaan intooda badan si uusan u qabsoomin kalfadhiga baarlamaanka taasoo keenaysa inay u suurtageli weyso xildhibaanada wada mooshinka si kastaba ha ahaatee kulankii baarlamaanka ee Arbacadii waxa uu u baaqday guntan la'aan mudanayaal hadlay kadib ayaa Sacdiye ku eedeeyay inay u gaftay Quraanka Kariimka taasoo dib u nooleysay mooshinadii looga bartay baarlamaanka federaalka Soomaaliya